السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدن يال يمر وين بالك عاد نقعد سنسان وما دش اللحن كوالا بالله قفل انقي سياسة ده الصومال حمانت ما دش مرتين وقع وزير كجناسي جاي وشدها إمام الجولات في الجبل عن استير في الصومالية كانوا عفريت جل يلا وزير كسر دوو ما دش سجستي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دولنا الصوماليات دي سنية وان سلام يا سلام إسلام خيام سلام يا ولي يقبض ويل يو سنان دمان بلشرة تيمي هي ركردون وان سلام يا وحانا إذن الله يحي دمان تين برشغن أكسن انت اتقانا انت يعني أقوم بك سلام كدب وحانو مهد علنا يا أحمد يا فرحان وأن جروب كاكا عنو عدا خيبو إنك كاكاكي إني بلشدة الصوماليات خطر كوشيرة أنا نساقون إن أنا نسبرانو وأن جدبيو وحي فكر كيغا أما سياسة لحان يحرم مراحان سيبا شبالان وأن متليو إن أنا قيبو إنك كاكاكو kuna kan iyo dadka fikirka iyo hamiga aan ka qabo aniga wadanka aniga laftayda ahaa muddo 17 sano ka maqnaa Jubaland ama Kismaayo ama Soomaaliya oo dhanba hajirtay inaan marmar tagay laakiin dhamaantii waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan waan mahadceliyey adiyad badma sabtahay mar labaad saacad wasiir jaamac aan idin ku celiyo wasiirka warshadaha iyo iyo ganacsiga ee maamulka gobolka Jubaland State of Somalia oo maanta martiin ugu ama dasha lixdanka waxaanu wareysiga noo qaadanay anigu waa Farxad Axmed insha Allah Taala ee waxaanu nimki guda galeynaa su'aalihi jala wasiir waxa ka tirsan tahay maamulka Jubaland waxaan filayaa inuu ku sugan tahay magaalada xarunta waa Kismaayo si kooban guud ahaan amaanka horumarka maamulka arrimaha doorashooyinka waxyaabaha ka socda Jubaland gaar ahaan City of Kismaayo وماسنتي فرحانو لما بشري لدي سنة سنة وأنا ماهد علمية هدي أن صوكو إنتي كرانكية جبلان سياسة هان مامول كيدو وحنكو تلمامي كرا آدي آدو سيدو ردن كوية هاي وفي عني هاي نبت جليدنا aad iyo aad u fiican tahay lama soo koobi karo runtii waxaan hadda idin tilmaami karana maaha tusaale ahaan anigu ka fariid ahaan anigu wasiir ah ma gaariga darawal way wada laakiin wax taafa ma qaato meel kasta aan ka tagayaa magaalada Kismaayo taasuna waxay ku tusaysaa nabadgelyadu heerka ay gaarsiisan tahay gobollada kale siiba federaalka iyo بوتلان تدكي كي مادا اما مامول اما شعب عاد بي نوغو اما انا نارن تايدا وين اللي يابان مركا حق امنيغا الهي بان نوغو مهد نقينا عاد ياد بي نوغو في عان تحي مغالا دا مركي اتو قليسو اما اير بوت كسوغل اما دولكو كسوغل وحاد كسو قليسا حدي آن خوري ووچيغا غلو اقون in lagu sameeyo damiin oo qof uu magaalada ka mid ah damiinkaas kuma saleysna qabiil in address lagu sameeyo si amniga loo sugo haddii aad report ka soo degayso waa sidaa details kaaga la qoraya Cairo ficdaas ku socota la qoraya Soomaali qabiil ka qabta ka ahow laakiin weyn aad leedahay meel lagu raaco haddii aad magaalada guur ka kareysanayso sida si leeg laba damiin baa laga qaadayaa qabiilkii doonan ha ahaadeen ama ganacsataha ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen ama isna ha ahaadeen taas ayaa waxay noo suura gelisay in ay sugnaato nabadgelyada Jubaland taana siyaasadana waxaa la yimid maamulka marka arrinta nabadgelyadu sugtay ee qayb ka qaadatay waa taas lama helo sida ka dhacda caasimadda Muqdisho gaari iska qarxaya sababtoo ah wixii markii hore ay bikaan trolling yihiin chaaniskaas wax lagu diyaarinayana ciidanka nabadgelyadu ma bixiyo
inkastoo ay kooban tahay oo aan la isla midig karin xaasimadii waddanka iyo Kismaayo, haddana laamaha ammaanku aad bay arrintaa uga shaqeeyeen. Waana ku guuleysanay insha Allah, waana ku ammaanaynaa dadka kale ee Soomaaliyeedna inay nagaga daydaan. Arrintaas waa ku baraarujinaynaa. Haddaan usoo gudbo xagga horumarka, runtii horumarku hadda wuxuu ku xiran yahay nabadgelyada. Inkastoo goboladii ama degmooyinkii Jubbaland ka koobnayd qaybo ka mid ah aan dhul ahaan la mari karin, haddana meel fiican bay wax noo marayaan. Oo inta dowladdu ay ka joogto meel kastay ka tahayba Jubbaland, waxa weeye nabadgelyo ayay dadku haystaan. Ha jirto in wadooyinka qaarkood xidhan yihiin, taasna insha Allah waxaan ku guda jirnaa in aanu si habsami leh bilaha soo socda aanu insha Allahu tacaala uga baxno waddankuna isu furmo. Xagga horumarka, tikadii way shaqaynaysaa. Waddadii Kenyana waa noo furan tahay oo baabuurta u baxdaa, dadkuna waa ka yimaadaa. Dhaqaalaha Kismaayo ama Jubbaland, inkastiina Soomaaliyeed ee maanta ay dhegaysanaysa, haddii aad ogtihiin iyo haddii aydan ogeynba, waxaan jeclahay inaan wax idinka taabto. Ilaha dhaqaalaha ee Jubbaland ay ku tiirsan tahay waana nimco Ilaahay gooni u siiyey. Jubbaland waxaa ku taalay warshado aada u fara badan oo la dhisay xilligii dowladdii Soomaaliya dhacday 1991. Ilaha dhaqaalaha, haddii aan wax idinka taabto, Jubbaland waxaa ku taalay warshadii hilibka, warshadii hargaha, warshadii kalluunka, warshadii sokorta, warshadii korontada oo baar dheer ahayd oo loogu talagalay Soomaaliya oo dhan in inta biyo laga dhaliyo dib loo habeeyo, warshadii maacuunta oo lafaha xoolaha laga sameyn jiray. Marka warshadda Kismaayo ay process gareyso ee hilibku, wixii lafee soo hara maacuun baa laga sameyn jiray. Warshadii sigaarka iyo taraqa, Somali Fruit oo ah meeshii ugu weyneyd ee dhul beereed ah ee laga dhoofiyo mooska Soomaaliya, xarunta ugu weyn waxay ku taalay Jubbaland, bay ku taalay Kismaayo, ku taalay. Waxaa intaa dheer xoolihii oo 4 noocba leh, sida geelii, adhigii, lo'dii iyo kalluunkii, waxay Jubbaland caan ku tahay kalluunka ugu qaalisan dunida oo la yiraahdo shrimps, oo laga helo webiga iyo baddu meesha ay iskaga daraan. Marka waxaan filayaa ama aan aaminsanahay Jubbaland in ay degaan qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan, in hadda baarlamankeeda iyo golaheeda wasiiraduba ay ku kooban yihiin Soomaali qabiil kasta in laga helayo majority-gooda. Taas waa mid Ilaahay mahadi ka gaadhay. Siyaasad ahaan, haddaanu nahay maamulka Jubbaland, ma jecelin, mana ku fakarayno, mana fulinayno inaanu dadka Soomaaliyeed kala haybsocno ama aanu dhahno hebelna waa u dhashay Jubbaland, hebelo uma dhalan. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ilaha dhaqaalaha ee Ilaahay ku manaystay Jubbaland State in ay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya ama ha ku dhasho Lowi Cado ama ha ku dhasho Raas Kambooni ama Raas Casayr, in ay u furan tahay in uu yimaado Jubbaland oo uu hantidiisa iyo maalkiisaba keeno horumar, wixii naloola yimaadana aanu gacmo furan ku soo dhaweynayno. Weliba haddii aan ahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waxaan hadda diyaariyey oo aan rabaa insha Allahu tacaala baarlamanka inaan horgeeyo dhammaan shuruucdii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan u astaynay dhul warshadaha ah iyo dhul real estate ah
iyo dhul beereed intaba wixii investors ah ama Soomaali ha noqdeen ama ajnabi ha noqdeen in ay nagala qayb qaataan gacan adagna aanu ku qabanno qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu maal gashado Jubbaland in aanu gacan wanaagsan ku soo dhaweyno facilitation aanu u sameyno ama amnigiisa ha ahaato ama maalkiisa ha ahaato inaan lagu shorfalin. Marka haddaan idiin soo koobo, waxaan idinku baraarujin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaanba, inta khadka ku jirta hadda iyo intii codkayga maqashaba, in ay kusoo dhawaadaan Jubbaland. Dad dalna waxa wax ka bedela waa dadkiisa. Wax kasta oo la qabto maanta waxa ugu weyn iskaashi, ama dhaqaale ha ahaato, ama waxbarashada ha ahaato, ama horumarinta kale ha ahaato. Waxaan jeclaan lahaa oo aan idiin ballan qaadaya shaqsi ahaantayda iyo ka maamul ahaan labadaba in aad ku soo dhiirataan haddaad tihiin qurbijoogtii Soomaaliyeed, Jubbaland State ama gobollada kale oo Soomaaliya. Qofku choice-ka isaga iska leh. Marka intaasaan idin kusoo koobayaa warbixinta Jubbaland. Aad baad umahadsan tahay, waana kaa gudoonay, si ficanna waa fahanay sacaadatul wasiir. Warbixintaa dheer oo ku saabsan arrimaha horumarka iyo maalgashiga iyo washadaha iyo caynkaas. Haddaba aan ku noqono arrinta dhinaca ammaanka, waxaad caraf ku dhufatay magaalada Kismaayo ammaankeedu in la isku halayn karo boqolkiiba boqol. Waxaan ognahay maamulku intii muddo ah uu jiray oo iminka dhowr sannadoodba ah, shan lix sannadood, sidii Kismaayo docna uma dhaafin, deegaamadii kale maamulku ma gaarsiisna dhankii wadanka ama magaalada aan dhahdee looga baxo sida gobolkii Jubbada dhexe oo kale. Waynu ognahay maxaa nimankii madaxa duubnaabaa gacanta ku haya gobolka Jubbada hoose qaybo badan oo kamid a. Maxaa maamulku magaalada u dhaafi la'yahay oo hortaagan deegaamada maqan inuu xoreeyo? Waa maxay sababta ugu weyn hortaagan? Arrintaas waxa weeye dadku wax waliba waqtigooday yimaadaan munaasibka ah. Jubbaland markii ay maamul goboleedka qaadanaysay, waxa weeye caqabado badan ayaa hor yaalay oo ah qabaa'ilada dega ee Soomaaliyeed oo aan isku dhinac u jeedin. Waxaa dhacday dib u heshiisiin ballaaran oo madaxweynuhu uu u fidiyey dadka Soomaaliyeed. Saddexdii sane ee hore waxaa jiray 10 wasiir oo midkiiba dhowr wasaaradood la rabay inuu socodsiiyo. Waxaa kale oo jiray in dee aan dowladdii rasmiyan ku meelgaar bay ahayd aysan rasmiyan u dhisnayn. Saad ogtihiinba caasimadda Jubbaland loogu talagalay Kismaayo waa ku meelgaar, waa magaalo ganacsi bu-aalay ahayd. Duruufo jira awgood ayaa loo tegi laayahay. Wax kastaana waxay u baahan yihiin istacdaad iyo ku talagal. Dagaalkuna maanta sidii hore la moodayay maaha, waxay iska jirto in wax la buunbuuniyo. Laakiin arrimihiin hortaagnaa hadda waxaa la dhisay dowlad kumbuleed ah, iskriinka qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu soo gelayo. Taas waxay fududeynaysaa, sida aad u ogtihiin, nasiib darro weyn ayaa waxay ku dhacday Soomaaliya oo dhan. Guud ahaan adduunyada lama arag maamul ama dowlad lagu dhisaya qabiil, laakiin innagu sharciyan taasaynu qaadanay. Waxa wax badan dib u dhigay oo habsaamiyey maaha cudud la-aan, waa ciidamadii iyo qabaa'iladii sidii laysu qaabilsiin lahaa. Dowladdii marka hadday 10 wasiir tahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo cid bay u badan tahay, laakiin hadda dowladdii waa la dhammaystiray. 3 bilood bay dhisan tahay, ama 4 bilood oo adigu wax dhiman. Dhammaan xarumihii wasaaradaha hadda gacantaa lagu hayaa, waxna waa dhammaystirmeen, waana shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaa hadda la bilaabayaa howlgalkii. Caqabadda marka Farxaanow na hortaagnayd waxay ahayd
dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubaland oo aan markii hore isfaxsanayn laakiin hadda heshiiskii u dambeeyay wuu dhacay dowlad baa lagu soo dhisay qabiil kasta iskiriin ku iska arkay waan ku qanacsanahay insha Allahu ta'ala ilaahan fooday nagu soo haya oo weli bishan dhexdeeda ah waxaanu rajaynaynaa inaanu horeyn ku samayno dhammaan dhulka naga maqan diyaar garowina waa noo dhammaystiran yahay waana ku jira jirnaa insha Allahu ta'ala in hawshaas ay noo fusho waa ka baxay aad baad umahadsan tahay saacadda wasiir waa jawaab wanaagsan weeye waafiya dhegaystayaal halkaad weli nagala socotaan waa madasha lixdanka oo alaaba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaaliya maantana waxaa inagu casuuman wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee maamul goboleedka Jubaland State of Somalia mudane Jaamac Fariid halkii baynu kasii wadanaynaa su-aalaha arrimihii doorashooyinka waynu ognahay qabanqaabadoodu Jubaland inay ka socotay guud ahaanba Soomaaliya laga filayo walow dadka sidii ay filayeen aanay u caga badnayn haddana Jubaland sidoo kale qoondooyinka bay ka mid ahaayeen aqalkii sare iyo aqalkii hoose ayaa doorashooyinkooda gobollada qaarkood ka bilowday sidee bay arrimahaasi uga bilowdeen deegaamada Jubaland gaar ahaan Kismaayo iyo agagaarkeeda warbixin ma naga siin kartaa warbixin fiican baan idinka siin karaa waad mahadsantahay farxaanow haddii aan arrintaa doorashooyinka wax ka taabto Jubaland waxaa loo madasha ka soo baxay in ay leedahay 43 xildhibaan oo aadaya federaalka 43 xildhibaan waxaa lagu soo xulay qabiil qabiilkii lagu soo xiray lagu keenay meesha waxaa weeye waxay ahaayeen qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool ummadda Soomaaliya oo dhan meel kasta joogto waanu gudoonay 43 waxaanu malaynayaa community-gaas kala socotaan oo hadda idinku noqon maayo cidda ay filayihiin haddiise lay weydiiyo waa idin sii sharxi karaa annagu haddaan nahay maamulka Jubaland ergadii balkeed waana soo gaadhay commissionerkii laga soo diray federaalka iyo commissionerkii ka socday Jubaland xafiis baa loo sameeyey meel baa la dejiyey already saad idaacadaha ka daawateen qabaa'ilada qaarkood dadkoodu waa soo xereeyeen inta dhimanna waa la sugayaa ha jirto caqabad ka taagan dadku say gudahooda wax usii qaybsan lahaayeen oo waxani waa siyaasad isku eris badan baa dhacaya waana wax sunatallaahi oo la wada marayo in la tartamo iskardafka iyo maaragtay kale ee deegashadu way iska imanaysaa laakiin waxaan jecelahay hadda gobollada waddanka Soomaaliya lagama bilaabin ilaa iyo hadda laakiin Jubaland already waa laga bilaabay ergooyinkii badbaa xareysan inta kalena waxaa la sugayaa inay yimaadaan wadnan dhegeysanayseen maalin dhaweyto oo habeen dhaweyto ay ka hadlayeen guddida doorashadu ee Jubaland ee federaalka ka timi iyo kuwa Jubaland labaduba in ay waqti u qabteen in lagu soo xareeyo ergooyinka hawshii annaga waa noo bilaabatay welina waxay noogu socotaa si wanaagsan intaasaan kaga baxay aad baad umahadsan tahay saacadda wasiir waxaan doonayaa wax kaasi weydiiyo isla su-aashan waxaad ka sarqaalisay tiro 43 oo aadaya federaalka oo ka tegaya dhinaca Jubaland si kooban ma nagu kala qaadi kartaa aqalka sare inteebaa aqalka hoose ah sideebaase dadku ay u kala qaadqaateenoo waxaan taa ka wadaa deegaamo qabaailka soomaalida qaarkood yacni si barxala ay u degan yihiin baqaylo iyo yaare aada uga taagan yahay deegaankan oo multicultural ahna inuu kasii qaylo bataan la filayay laakiinse waxa noocaasi weli kama soo baxay marka 43 sideebayka labada aqal u kala yihiin sideebaase dadku ay u kala leeyihiin 43 haddii aan ku qorsheeyo markii madasha xamar ay soo gabagabowday Muqdisho lagu qabtay waxaa soo aaday Jubaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu noo soo qaaday golaha wasiiradana uu u sheegay 39 xubnood 10 mareexaana 10 ugaadeena iyo 19 ah qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed waxaa dhacday in iskiriinka laga waayey beesha harti ama dab harti
oo ay ka mid yihiin Faylkase, Awtable, Carab Saalax, Harti, degaan ahaana dad degan meesha ay yihiin. su-aashaas waan isweydiinay madaxweynaha, waa weydiinay maxay ku dhacday arrintaas, baan nidhi mudane madaxweyne, madashii inaad ka soo qaado xildhibaanadii Harti baa jooga, kuwii Carab Saalax baa jooga, Leelkasaa jooga, say u dhacday in la yidhaahdo xildhibaan Hartiihii ama Leelkasaa ama Awrtablaahi kama imanayo halkan. Wuxuu noogu jawaabay waxa la qaybinayay 61 ah 4.5 wax lagu qaybsaday. Puntland waxay istaagtay waxalaala wixii 98 qabaa'iladii u ahaa daaroodka ee maamulka Puntland samaystay xildhibaanadoodii oo 40 in Puntland laga soo fulayo, sidaa darteedna ay Puntland qaadatay. Mas-uuliyiinta Puntlandna la weydiinayo, laakiin anigu haddaan ahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, gar waan u yeelan waayey wixii haddii qabiil lagu qaybiyey, qabiilkiina la yidhi xaggaasaa laga soo xulayaa. Intaa markuu noo keenay aniga oo hadda de ku hadlaya dadka meesha dega siiba qabaailka Harti, arrintii way noo yara maragtay, cunto ma weyday, sababtoo ah degaankii waxaanu leenahay degaan ballaaran, waxaanu leenahay maxaan ku dhacay xildhibaano, waxaanu leenahay wasiiro. Sidaa darteed wakti baanu dirnay, aniga ayaa waktida watay iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaanu tagnay Puntland, waxaanu la kulanay madaxweyne Cabdiweli iyo kabinetkiisa aanu la kulanay. Waxaanu nidhi halkaasaanu ka nimi Jubbaland, mas-uuliyiintii Jubbaland baanu nahay, qabiilka Harti ugu jiray, qaybtii aada soo qaadateen waxaanu u baahannahay dhaxalkii awoogayo ama aabbahayo inaan waxaanu ku leenahay ka helo. Runtii haddaan soo koobo, muddo 10 cashaa baanu meeshaa joognay. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay Puntlandna waa state, Jubbaland waa state. Puntland waxay leedahay 40 xildhibaan federaalka u aadaya, Jubbaland waxay leedahay 39 xildhibaan oo u aadaya federaalka. Sidaa darteed wax nooga kiingu ah haddii aad tihiin reer Jubbaland, madaxweynihiinuna waa Axmed Madobe, xildhibaanana noogama kiingu ahan. Arrintii runtii way noo cuntama weyday, hadal badan dabadii waxaa naloo soo ogolaaday 3 xubnood iyadoo weliba nalagu xujeeyey in aanu dhex galo qabaailkii Hartiga ahaa ama Leelkasa ahaa ama Awrtable ahaa ama Carab Saalax ahaa. Isimadii baanu la xidhiidhnay, waxaanu ku nidhi wafdi halkaa ka timi baanu nahay, waxaanu ka koobanahay daaroodka meeshaa dega, waxaanu doonaynaa in lagu ixtiraamo deegaankaas oo aadna siisaan xildhibaanadii aad 4.5 kusoo qaadateen ee maamulka Puntland soo qaaday. Ilaahay mahadaha ka gaadho Warsengeli iyo 2 xubnood oo majeerteena, Nuux Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, odayaashoodii baa ogolaaday in ay aadaan halkaas iyagoo u daneynaya dadka deegaanka degan, kuna qancay warbixintii aanu dhiibnay. Waxaa nasiib darro noqotay isimadii kale ama Leelkasaha ahaadeen ama Awrtablaha ahaadeen ama Carab Saalaxa ahaadeen ama Dhulbahantiha ahaadeen in aanu ka weynay in ay nagu soo daraan wax xildhibaanaha. Annagu markaa waxaanu doonaynay waa number si communique-ga loogu bedelo faydabo oo shirka dambe ka dhacay. Waxaa halkaas adigu ka dhacday in aan nalala fahmin wixii aanu ka fikiraynay ama dadkii aanu u doodaynay
aanu ka mid ahayn xuquuqdayadii in ay duudsiyaan teelihii aanu u tagnay aanu ka dhalanay. Waxaa marka noqotay inaanan is-cambaarayn, laakiin aanu naftayadii uun soo qancinno, deedna sida ayaanu dib ugu soo laabannay. Baydhabo markii laysugu yimi, harti wuxuu soo qaatay saddexdaasaa kumilkaygii loogu daray. Waxaa kaloo jiray marka 39 lagu daray 3 waa 42, halka kalena bay baa soo wareejisatay. Siyaasad ahaan ayaa hal qabiil lagu soo tuuray meesha oo la keenay, yaana dhigin lagu soo tuuray ee lagu tashatay in la geeyo iyadoo istaraatiijiyadda lagu xisaabtamayo. Sidaas ayaa 43 kominikeyga lagu baasmareeyey, maantana ay ku noqonayaan xildhibaano ka soo gelaya Jubbaland doorashadoodiina aanu u fadhino. Waxaan u malaynayaa arrintaasi waxaan baad u fahanteen. Marka aqalka sare 8 xubnood baa la soo siiyey Jubbaland, aqalka sare 8 xubnood weli ma aanan qaybsan. Waa authority uu iska leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Insha Allah taana waxaanu rajaynaynaa inaan wax qaylay ka soo gaarin oo ayna wax dhiba ka dhicin si hufanna loo qaybiyo. Aanuna sugayno qaybteeda sidii ay ku dhammaato annagoo u danaynayna bulshada ku nool Jubbaland. Wax dhibaata ayna aynan ka iman doonin qaybtaas, laguna qanci doono waayo waa choice hal nin leeyahay. Authority-ga madaxweynuhu leeyahay lama qaybsan karno. Wixii talabixin aanu ku leenahayna waa ka dhiibanaynaa, waa ka baxay. Si wacan baan u fahanay sacaad wasiir, dhegeystayaalkaad nagala socotaan weli waa madasha 60-ka oo alaaba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaaliya. Waxaana maanta marti inoogu ah wasiirka warshadaha iyo ganacsiga maamul goboleedka Jubbaland mudane Jaamac Fariid. Jaamac, waa fahanay arrinka 43 xildhibaan iyo qaabkii iyo wareegii yaraa weli waad u soo marteen iyadiya. Arrinkan golaha sare ee 8 xubnood aad tiri waa choice madaxweynaha keligii uu leeyahay. Qaab noocee kulli hadalhaynta waad haysaan ayaa lagu qaybinaya, ma qabaayil baa salka loo saaraya sida xildhibaanada aqalka hoos oo kale, ma degmooyin iyo caynkaasa lagu qaybi, qaab sideeya baa lagu qaybinaya? Wallaahi kama hor dhici karo, laakiin wax muran weyni ka taagan yahay maaha. Sida xagga hadda shirkii maanta dhaweyto loo fadhiyey, muranka badani ka dhacay sidii aad la socotaanba ee laysugu haystay xildhibaanada waqooyi galbeed aadaya ama Sooliya Sanaag aadaya ama maxaan ku idhaahdaa ay dadka la dega ku saabsan Soomaaliyeed, annaga hadda buuqaasu nama haysto. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu ku salayno hadba tii ay noogu cudnato oo taladeedana aanu uga dambaynayno madaxweynaha haddii ilaahay idmo. Okay, wa soo dhaweyna iyadana insha allah tacaala waa sugi doonaa maadaama u tahay authority madaxweynuhu si gooni u leeyahay qaabka uu doonana uu wax u qaybin doono insha allah. Waxaan rajaynaynaa inaan wax dhibaata yaani kasoo bixin. Okay, haddaan dhinaca kale arrimaha siyaasadda aan gudagalo, Mr. Fariid, walow aad sheegtay inaad Puntland tagteen oo u tagteen arrimaha dadka aad matashaan ee macnaha ka hawlgala deegaamada Jubbooyinka, siyaasadda Puntland iyo Jubbaland indhowaale sidii hore isku ahaayeen maaha? Berigii hore ceesh oo milix waa lahaa, wax badana ma kala soconayn, aada baa arrimuhu isugu dhowaayeen. Xataa marka la tago for example shirarka Soomaalida ee sida madalaha Muqdisho iyo Baydhabo iyo meelaha lagu qabanayo, always isku meel bay iska taagi jireen, waxaadna mudi jirtay in isku dan matalaan. Laakiin indhowaale arrintu sidaa kayna bedelan tahay, oo waxaad moodaa tanaasulka Jubbaland xaggeeda ka imanaya inuu always ka dabacsanyarka Puntland ka imanaya kala leexad siyaasadeed. Wacaynkee xiriirka Jubbaland iyo Puntland sidaa weye su-aashu? Wallaahi inta aan hadda ka ogahay xiriirka Jubbaland iyo Puntland, marka xoogaa hoos loo daadigay wax la falanqeeyo, waa dad qaab ahaan marka Soomaaliya la yidhaahdo 4.5 isu raacaya iyagu hal qabiil isku noqonaya. Ha jirto fikirka labada madaxweyne wax nin la toosan inay ninka kale xoogaa maslaxadi aysan ugu jirin, laakiin labada shacab waxaan filayaa there is no difference. Ninka Puntland jooga waa nin Jubbaland jooga, ka Jubbaland joogana waa ruux Puntland jooga. Siyaasadda labada madaxweyne ama labada ama siyaasiyiinta
golaha wasiirada iyo ay hogaaminayaan madaxweynuhu ama iyo golaha shacabka. Waa laga yaabaa in ay jirto shaqsi ahaan in la kala yeelan karo dana gaara. Marka danaha gaarkaana waxaan umaleynayaa inay labadooda ka dhaxayso, laakiin ilaa iyo hadda wax saameyn weyna oo caqabada oo noo muuqata ama aanu buunbuunino runtii ma jirto. Waxaa jira Ilka Cabdi wax la yidhaahdo oo Soomaalida baabi'iyey dibna inoo dhigay, runtii taasuna waa wax haysata ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waana wax ku salaysan qabaa'il. Arrinta qabaa'ilka aynu wax ku qaybsannay anigu ka fikir ahaan, haddaan ahay maamulka Jubbaland, golihiisa wasiiradana aan ku jiro, runtii ma soo dhoweynayo. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu in ay isu hal weji yeelato, hal luuqada baynu nahay, hal afa baynu nahay, hal diina baynu nahay. Waad aragteen qurbajoog baa tihiin, marmar baa qabiilku wuxuu noqonayaa kalarka, marmar buu qabiilku wuxuu noqonayaa timaha ma jilicsan yahay mise waa adag yahay, marmar baa qabiilku wuxuu noqonayaa sanka dhuuban, qofkani ma san ballaaran yahay mise waa san weyn yahay. Baxashu hadday hoos usoo degto Soomaalinimada dhaafto, runtii karaamo badan kuma ogi. Idina waad ka dheregsan tihiin meesha ay inala taagan tahay maanta ama heerka ayna gaadhigtiisay. Laakiin anigu hadda haddii aan soo koobo, labada maamul wax dhiba oo ka dhexeeya ma jirto. aada ayaad umahadsan tahay waxa weeye mudane sacaadat alwasiir. waxaan iminkana u gudbaynaa dhinacan iyo federaalka iyo doorashooyinka iyo arrimaha Jubbaland. waxaa jirta deegaamada qaar in musharixiin ka soo baxeen sida hawo u badnaadeen Muqdisho iyo agagaarkeeda caasimadda, sidoo kale deegaamada kale oo sida Puntland iyo Waqooyi iyo qaar qurbaha ka tegaya iyo deegaamo badan baa waxaa kasoo ifbaxaya badiyo musharixiin oo qaarba meel ay salka ku hayaan oo cididawada ka riixayso. ka Jubbaland ahaan si kooban, ma jirtaa musharax aad diyaar garaysan idinka wadawada ka riixaysaan oo aad doonaysaan inaad kaga qayb qaadataan doorashadan 2016 loaasta iyo waddanka inay ka dhacdo? Farxaano, waad mahadsan tahay. horta waanu ku qasbanahay inaanu cid uun anaga horta wax musharaxiin oo ma taagna saan hadda aaminsanahay oo Jubbaland madaxweynaheedii ma taagna oo ma uusan dhihin candidate baanahay. dadka kale ee istaagayana ummadda Soomaaliyeed baanu uga simanahay, waxaanu ku qaabilaynaa ka maamul ahaan, waxaanuna taageeraynaa kaanu ka aragna maslaxadayada. laakiin weli ma soo shacab bixin, hadda aniguna idin tilmaami maayo. laakiin waanu ku qasbanahay inaanu taageerno musharaxiinta mid ka mid a, annagoo eegayna in aanu danahayaga Jubbaland ama maamul goboleedkaasu uu u socdo si smooth ah. waayo saad ogtihiin federaal marka layahay waxyaalaha ugu badan oo dhan waxay ku xirmayaan dowladda federaalka. marka siyaasad ahaan waanu jecelnahay inaanu qof uun ku yootoosano, laakiin hadda ma tilmaami karo mana ka hor dhacayo. okay, waa sugeynaa. waxaan insha allah idin rajeynaynaa mid khayr leh in ilaha idinka dhigo insha allah tacaala. okay, iminka waxaa u gudbinaa dhanka iyo waqooyiga arrimaha federaalka weeyaan. siyaasado aday jeraale isriixriixaya oo bihii ugu dambeeyay sidii adiguna mar dhawaad ka fanqarisay madashii Muqdisho xareeyey baa jira oo arrimaha waqooyiga ka socda federaalka marka laga sheekeeyo guud ahaan wax Soomaaliya loogu talagalay ama saameyn guuskule ayaa dadku u qaataan. haddana technically qabka uu shaqeeyo waxaad moodaa inuu ku eg yahay deegaamadan loo yaqaano Puntland. dhinaca waqooyiga ama wixii Somaliland la oran jiray berigii hore laisku oran jiray, conference kala duwan baa ka jira. maamul goboleed ayaa kasoo ifbaxay, maamulka Khaatumo ayaa iminka jiray muddo 4 sannadood oo deegaanada ka jira, maamul kale oosna waxaa jira dhowaan lagaga dhawaaqay warow qurbajoog u yahay oo waqooyi bari la yidhaahdo, maamulkii Somaliland oo isna aan arrinkiisu caddayn baa jira. waa maxay siyaasadda Jubbaland ee ku aadan deegaamadaas? dadka qaar waxay ka sanqariyaan mararka qaar nin loogu talagalay federaalka koonfurta oo keliya, waqooyigana system kale loogu talagalay oo sidaa lagu keeni doono. qaar waxay leeyihiin waa daad oo iminka Puntland buu marayaa, laakiin ilaa waqooyigana uu maanshayn doonaa. marka maxaad warbixin naga siin kartaa arrinta? waa maxay siyaasaddiina ku aadani arrimaha federaalka iyo hakadka dhexda isu taagay? run ahaantii anagu haddaan nahay maamulka Jubbaland, waxaanu danaynaynaa horta wax kasta oo Soomaali ku degayso oo xal lagu keenayo in ay maaragtay laysu tanaasulo. laakiin wax badani waxay ka go-aan
hadda go'aankooda iyo taladooda iyo maaragtay hirgelintooda most of them waxay isugu ururtay federaalka maamulada waxaa aad u taageera oo dhisa ama aqoonsi siiya majority waa dowladda federaalka dowladda federaalka siyaasadda hadda uga degan ee aynu inagu media ka aragno ama ha ku saabsanaato maamulka khaatumo ama ha ku saabsanaato maamulada kale ee la magacaabay waay caddahay inaysan wax dowra ku lahayn taana sababteeda waxaa maaragtay mas-uuliyaddaas ay dhaqala ka saaran tahay dowladda federaalka ah laakiin annagu ka jubbalaane ahaan waanu jecelnahay inaan cidna la caburin in qof kasta oo soomaaliya ama maamul kasta oo u qalma in uu maamul noqdo in uu xaqiisi helo waadna ogtihiin fagaaraha waa ka sheegay madaxweynaha iyaga jubbaland maxamed axmed islaan in badanna wuu ku celceshay laakiin arrintaas eeddeeda iyo wanaageedaba waxaa saldhig u noqonaya dowladda federaalka ah wixii kale iyo door jubbaland ku lahaydna way ka dhiibatay haddii aad ogtihiin iyo hadday idinba ogeynba marka arrintaana intaasaan kaga baxayaa okay haddaan sii guda galno iyada madane wasiir waxa weeyaan dowladda federaalka way noogda arrintan buudigayda waa of course laakiin waxaa jira marka madalaha laga qayb gelayo dowladda federaalka dhulna waxay saartaa dadka siyaasadaha federaalka oo darasa waxay yidhaahdaan awood dheeraada ayay ku bishisaa sidii usoo shacsaari lahayd sida tusaale ahaan maamulka galmudug oo dadka qaar badan oo kamid ay aaminsan yihiin xataa inaan dasturiyan ahayn maamul buuxiyay shuruudihii loogu talagalay maamul goboleedka sidoo kale waxaa iyaguna madasha yimaado weliba qaybli wax ka qaada maamul in lasoo dhiso iska daaya xataa shirkii fiican weli lasugu iman oo la yidhaahdo hiiraan iyo shabeellada dhexe waa maxay sababta dowladda federaalka ay uga hortaagan yihiin dad shiray oo dhammaan qaybihii bulshada isku wada raacay oo maamul samaystay oo hoggaan samaystay oo aad muddo dhankii la eegaba inay dastuurkii buuxiyeen iyo waxyaa federaalka loogu ballansanaa sida dadkaasi ay u arkaan oo darasaa siyaasadaha caynkaasi khalad ma u aragtaan mise wax kale oo ay dadkaasi ogeyn baa jira oo ka socda daha dabadiisa horta waxay u badan tahay wax kaloon dadka ogeyn inay jiraan waayo waa caddahay fikirkayga anigu markaan dhegeysto ka shaksi ahaan marka shuruud kasta oo la buuxiyo waxaa ka horeysa madaxweyne xasan sheekh sida uu u qaabilo hadda waad maqasheen riwaayad laga sameeyey shir nin hadlayo oo leh waxaan ahay puntland cabdiwali cali gaas baan ahay oo laleeyahay xagaad ka timi maxaa tahay uu leeyahy madaxweyne soomaaliyeed baan ahay oo laleeyahay anagu madaxweyne soomaaliyeed xasan sheekh umbaan u naqaanaa xasan sheekhna already shirkii buu ku jiraa mid iska dhigayo axmed madoobe marka horta waxaad ogaataan soomaaliyay ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato ama ha inoo daraato ama yaysan inoo daraan international community-gu wixii aan federaalku soo habayn ama aysan ka shaqayn iyadoo nin waliba arko in dhibaata ka jirto inaysan soconayn wayna fushay taasu marka taan waxaan fikriyan ka qabaa inay tahay arrin wixii maaragtay cawaaqib ahe ka yimaada ama dhib ah dowladda federaalku ay xambaarayso aad baad u mahadsan tahay si wanaagsanna waa u fahnay haddii aan gabagabadii qaybtan ku saabsan su-aalahan iyo jubbaland waxa weeye madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam waa nin siyaasadda soomaalida muddana kusoo dhex jiray iminkana madaxweynaha jubbaland uu tegay degaamo badan oo kala duwan oo tusaale ahaan waxaa ugu dambeysay hiiraan buu tegay oo tinteeda aad u cakifayd oo is-afgaran waa xagga dowladda iyo beesha caalamka iyo waxba wuu tegay waa kasoo odayay xilligii fatahdu ka dhacana aad buu uga hadlay gaalkacaya wuu tegay siiba xilligeeda ugu adkeyd arrinti oo dagaalada ay ka socdeen xabad joojintii yacni macalha ayuu ka ahaa garowe wuu tegay mar maamulka puntland conflict uu dhex maray madaxweynaha iyo qaar kamid a ciidamada oo kala gadooday caankaas ah waa maxay sababta hadii jeraale ka soo ka ridaa inuu tago deegaamada iminka aan isku waafaqnay in dulmi laga geliyo sida khaatumo oo kale maadaama markii horena ad ka sangarisay in puntland iyo jubbaland marka sida soomaalida loo xisaabiyo ay isku isir yihiin aynuna ognahay kuwaasina inay la isir yihiin waayo conflict siyaasadeed baa ka jira
خلاف بعد دلابيعي تقال كدعه اسكدا تيتاني حتى ما صح هذا القعدان مرنا ما كتب لها مش كوا أنت لازم تكون مقاطعة. arintaas dadku saasidaa hadalka u dhigtay xoogaa waxba ka duwan anagu wadan lahay maamulka Jubbaland waa soo hadal qaadnaa waxa dhacday in hadda ka hor madaxweynaha Khatumo iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweel Cali Gaas dhammaan ay maaragtay shir dhexdhexaadina uu isu keenay madaxweynaha Jubbaland meesha ay ku dhammaateenna waa la garanayaa ina isku dayay madaxweynuhu inuu dow fiican ka qaato isuna keenay wada hadalsiiyey runtii wax la taaban karaa kama aysan soo bixin laakiin Jubbaland arrintaas waa isku dayday wayna ka cabashay waanu la jecelnahay inaanu maaragtay hadda naftigeeda wixii aanu qaban karna aanu ka qabanno marka arrintaas aanu malaynayaa haddii idin ogeyna waa uu tijaabiyey madaxweynuhu waxaana kaloo iyana meesha ku jirta oo aan la dafiri karin maamulka Khatumo markuu galmudug tegayey ama uu hiiraan tegayey bays baa jiray lagu degayey waxa weeye talax lama tegi karayn basaanood lama tegi karayn marka facility-ga noocaas ahna meeshii wuu ka maqnaa marka arrintaasaa koos karaysay laakiin wax maaragtay diidma ah ama maaragtay xasad ah oo Jubbaland ay ka qabto in ay tagto meel kasta oo Soomaali dhib ka haysto oo ay xaliso oo weliba waa ku ammaanayaa uu nabadoon Soomaaliyeed ka noqdo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland dadkuna waa ogyahay annaguna waa karaynaa. aad baad umahadsantahay saacaati lwasiir dhegaystay halkaad nagala socotaan weli waa madasha lixdanka oo alaaba lagu foontaya siyaasadaha soomaaliya waxaa maantana sidaan horeba u sheegnay mufti inooga wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee maamul goboleedka Jubbaland mudane jaamac fari waxaynu kusii shaqaynaa gabagabadii barnaamijka mudane wasiir waxaan doonayaa inaan dib ugu soo noqdo gudaha Jubbaland waan doonaya dhowr saal inaan kaa weydiiyo waanu ognahay in indhowaale xilligan adigu muddo laga joogo sidaa sheegtayba 4 bilood un wax ka yar ay dib u heshiisiin iyo nabad ay ka tafqaaday deegaamada Jubbaland oo siyaasadihii kala horjeeday iyo siyaasiyiintii halkaa isku hayay iyo badiba lagu soo gabagabeeyey si nabada haddana yacni nabar duleedo ayaa mararka qaar laga soo sheegayaa tusaale ahaan waxa weeye kornelkii hore oo gacanta ku hayn jiray magaalada Kismaayo ee Barahiiraale oo beri dhoweyd iyadana Kiiniya iyo halkaa la leeyahay ciidan bua looga samaynaya aanan garanaynin lugta ay ku leeyihiin Jubbaland inaad nooga waranto waa doonayna barada xaa jira nimankii afka duubna inay qabsadeen degmada Xilwaaq iyo deegaano ku dhow dadna ay ku laayeen walow markii dambe la sheegay habeennimadii inay ka baxeen baa sidee siyaasadahaas mustulaadka iminka laga soo sheegaya baryahan dambe walow u jira heshiiskii ballaadnaaye xaramka o dhan loo sheegay wallaahi waxaa la yidhi xogmoogu xaaji waa dilaa dhib weyne wuxuu ka taagan yahay mediaha Soomaaliyeed oo siiba websaydadu ay iska qoraan wax fikirkooda ka yimi laakiin aan waaqac ku dhisnayn warkaas la sheegayo ee laleeyahay jenaraal Barahiiraale kornel Barahiiraale wuxuu tagay Kiiniya la geeyey maxaan ku dhahdaa ciidamu soo wadaa kulley arrintaasu wax kal iyo raadtoona le maaha waa arrin la taaban karo hadda Jubbaland yaala ama aanu aragno crisis nagu soo socda runtii ma jirto tan kala qabsashada dalsabaab waa xoog adduunka ka jira oo la og yahay caqabad badanna Soomaaliya ku ah way dhacaysaa inay meel qabsadaan si gaadmaan ay kusoo galaan lagana saaro titaana ummad Soomaaliyeed baan fuqabnaa la qabnaa oo waxa weeye wax anaga noo gaara maaha dagaalkuna dee yaryaraysi ma leh oo maalna waa laga gacan sarreynaya maalna waad gacan sarreynaysaa tana intaasan kaga baxaya aada ayaad umahadsantahay mudane wasiir waxa weeye dhegeystayaal intaasan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii maanta oo marti nooga ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Jubbaland intaanu soo afmelin barnaamijka waa maxay fariinta aada baahinaysaa ayaad doonaysaa kumanaanka qof ee soomaalida ay ku dhegeysan doona maanta
أدوني سوى جالة وسيد يا الله سوى كوبي إن هذا قد بسوى وأنا ما أفهم هاي فرحان أو فرين كان ودينا يا صوماليا كما ضد الصوماليات ما أنت ملك السويتشوغان أما يجري سنيان وحان أبو باقي لها إن أي قاتان سيبا قربتشوكسو دور دبعة أو أه إن دولكي لغوص والابتو دالكي لمال قشتو أرنت قبيل كا إن حريسينا أي نكب قدبنو وحين كذا قد ذكرنا إسكاشي ولي بدين عدا قالها سوماليا مانتا هاوي وحا آد أوليتا نلاشي دقالها إيا وحي نقطي زيرو إيضو مركا عن تانس كالمانتا كفايري سنيو كلي إنتا عن كوغا حيجو بلان إن أي تهاي دول فيرتين أه أو أباهان إلا مالغشتو وحان جعل هاي إنا سمعيو وابسايت كلان حديد أه oo aan ku wargeliyo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wixii daneynaya Jubaland in ay nagala qayb qaataan horumarinta wadanka ama ha ahaato xagga beeraha ama ha ahaato xagga xoolaha ama ha ahaato xagga maaragtay kalluumeysiga si gooniyana aanu u soo dhaweynayno waxaanu jeclaan lahaa Soomaaliya waxay noqotay timir xabaaltaal oo cid waliba qaadanayso jiilkan dhalinyarada ah ee adduunka wax ku soo bartay ee fahansan inaan qabiil lagu meel mari karin in ay nin waliba maasajka uu xambaaro oo uu usoo gurmado dalkii kii u dhashay Soomaaliland kii ku dhashay Puntland kii ku dhashay federaalka Muqdisho in aynu inagu haddaynu nahay qurba joog dhibaatada ugu badan dalka inaga ka horina kaas wuxuu ahaa wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee maamulka gobolka Jubaland mudane Jaafar Fariid oo aan halkan wax kaga qaadanay halkaad naga la socoteen waa madasha sigista aynu inagu haddaynu nahay qurba joog dhibaatada ugu badan dalka inaga ka horina kaas wuxuu ahaa wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee maamulka gobolka Jubaland mudane Jaafar Fariid oo aan halkan wax kaga qaadanay halkaad naga la socoteen waa madasha sigista waxa wareysiga idin laaday aniga oo farxan xanuur inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono haddii allah awoodo la raalli ka noqdo dhegeystayaal waxaan idinkaga tegaynaa inta ka horeysa